شيخ محمد عبد الله هو كمد العلماء الصومالية ذي كون المقالدة مقدشة أيات تدبجر عانتي سكو قري بغول أفر توانك سوردود إيه قرآنك صدن إيه أفر سنة أونلوشي ساهيو شاقي إن آيكا قادة تي قرستا قرآنك إساق الله اللي بي بي سيدا وحو نحسي إن أوسي ودي دون هوشن مركيوغو الرئيسي وبلاب وحي هات سنة كون سقال بقول سقال إيس ديتن كي إساق أولباتن جراه xilligaas wuxuu sheegay in ay yaraayeen kitaabada la heli karay ee dadku ka akhrisan kareen quraanka kitaabka quraanka ee qiraa'ada loo yaqaan Abi Amra ayuu sheegay in si gooni ah uu xilligaas ugu yaraa dalka Soomaaliya Soomaaliya ayay dhaqanka ka mid tahay in caruurta da'iraan lagu geeyo dugsiyada quraanka waxana sidoo kale dhaqan ah in badan kood la xifdisiyo quraanka kitaabka Xafsaha iyo Amra labadaba waa xifdisanahay taas ayaani ifudaysay inaan qoro quraanka ayuu u sheegay BBC da Sheikh Maxamed Cabdullaahi bilowgii hore ayuu sheegay inuu isticmaali jiray qorista kitaabka xabkaha gedaha laga soo guro iyo warqado maadaama xilligaas ay yareed helida qalimada casriga ah ee hadda uu isticmaalo qalin caadi ah xilligu uu bilaabay qorista quraanka ayuu sheegay in aysan jirin buugaagta iyo qalimada casriga ah hadda meel walba laga helo wuxuuna sheegay inuu ku bilaabay qoraalka warqadu uu soo ururiyey iyo qadka uu ku qooshay xababta geedaha ka baxa miyiga Soomaaliya saddexdii kitaab ee ugu horeysay waxaan ku qoray xababta geedaha balse afartii ka dambeysay qalin caadi ah ayaan isticmaalay ayuu hadalkiisa raaciyay Sheikh Maxamed Cabdullaahi Sheikh Maxamed wuxuu sheegay in aysan sahlanayn qorista guud ahaan suuradaha iyo aayadaha quraanka sababtoo ah inaad iska ilaaliso inaad qalad qorto ayaa ka dhigaysa mid aan fududeyn balse ka go'naanshihiisa ay u suurtagelisay inuu dhammaystiro qorista qur'aanka kitaabkii ugu dambeeyay ayaa ugu waqti dheeraa 8 bilood ayuu ugu qaatay in aan qoro balse kuwa kale waa ay ka yaraayeen oo 3 bilood 4 bilood ayay ugu qaateen aniga oo waliba aad u taxadaray dhammaadka ilaa bilowga ayuu yiri Sheikh Maxamed bulshada ayuu sheegay inay aad u jecel yihiin kitaabka uu qoray oo ay ka codsadaan mar walba isaga oo dhanka kalena xusay inaysan jirin wax culays ah oo ku qabo oo Alle u fududeeyay arrintan dadka aad ayay ugu farxaan marka ay arkaan kitaabka 414 oo gacan lagu qoray aad ayay ugu hambalyeeyaan ayuu sii raaciyay hadalkiisa haddaba xaggee ayuu geeyay kitaabadii uu qoray Sheikh Maxamed Sheikh Maxamed waxa uu sheegay in kitaabkii ugu horeeyay ee uu qoray uu geeyay dugsigii quraanka lagu soo baray oo arday badan ay ka aflixeen halka kii labaadna uu ku gubtay dabka kacay suuqa bakaaraha ee magaalada Muqdisho kitaabadii aan qoray qaar badan oo ka mid ah aniga ayaa haya oo waa la heli karaa ayuu BBC da u sheegay Sheikh Maxamed shanta kitaab ee kala ayuu sheegay in qaar ka mid ah uu isagu gacanta ku hayo kuwa kalena uu siiyay bulsho ka dalbatay oo uu qoray haddaba waa kuma Sheikh Maxamed Cabdullaahi sanadkii 1970-kii ayuu sheegay inuu ku dhashay magaalada Muqdisho quraanka ayuu ka bilaabay dugsi quraan oo ku yaala degmada Warshiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe isagoo markii dambe ka dhameeyay dugsi kale oo ku yaala magaalada Muqdisho waa aabba leh 7 caruur ah iyo 2 xaas ilmihiisa ayuu sheegay inuu u horseeday wadadii uu ku soo barbaaray ee barashada quraanka kariimka ah Sheikh Maxamed waxa uu sheegay inuu haatan ka shaqeeyo dayactirista kitaabada quraanka halkaas oo ka soo saarto nolol maalmeedkiisa laga soo bilaabo caruurnimadiisii iyo hadda ayuu noqday qof u go'ay diinta iyo quraanka masaajidda iyo dugsiyada quraanka mustaqbalka ayuu tilmaamay inuu jecel yahay inuu sii wado qorista quraanka kariimka ah inta uu nool yahay waxaa gacanta lagu qora adduunka kitaabka quraanka ah ayaa ugu muhiimsan oo akhriya adduunba waa lagu liibaanayaa marka aniga waa sii wadi doonaa inaan qoro haddii aan awood u helo ayuu yiri Sheikh Maxamed